بسم الله الرحمن الرحيم وليبا إن مهد أشكالها إلهي سبحانه وتعالى وني سورة قلي إنو إليكا سيتون قويس ونا أنت ديك قويتي دالدو كونفرقال بي سومالي دالك سويدن قدسان ونا كدير سينا ديك تسيتي أو يوهدي بين يارتوي كانول مغالة فاسترس دالك سويدن إن رونتي ديك تون سيدي لانك ترقالي دان يرداس يوهنكو ترقالي يلن وريجي een waliba ee garabkay midgeed suruna een sheekh maxamed kariin oo kumada wakiiladii ama ba masuulintii laan wakiiladii deeqtun afrinta in la deersiye een dadka saaymiinta oo khaasatan ee dadka longordo ama beelo longordo ee la ama ba dadka oo ugaaratada in la deersiye ku targali deeqtasna een nidaam iyo kabati شيخ محمد كريم يا إلى سرون مسيك ورجس سونا فافين يقصي دكتور جيكا أن دكتور سايمين تونا تنقيب. هي ما هذا أسكولا مركهرة ثم ما هي ما هذا لها دلدي لها مرسي إيه دلنا يريد ولاهم هكفكرين وليو إن باه ناين هديبين ولي سابون كهجاد فدين كارد باه فدين كيدو يصير فدين هدعين ولاله شو هنك دعين ولي بجارهان دكتور رمتي والبدن لين دانيان او ولالاين او يلدى لين غرضو شاكدي او نفنتي ام بدنى جرتيني اوغار سدان دوركا اوغار سدان شاكدي او هايتي برامج يسوى هاي نفنتي هيرمي داتي كلا يكوان تولي جران اما يكو شاكي سدان يوغي بامغالو ينكروغان يا رفادان كوين هدي هيرم رو فادان هدي كوبا تولي فادان ولا يو هاي نوع ما دام هاي من دات كي أول كفاي دي سدا يكفاي دي سدا جرن يقرب كهاين دات كي بعد دي عليا منو مقالين كهجرن يانو كسي درنين مركرون تي جيك ما يد يد ان كفار سنا ما دام صان لرو بلي رمضان لك جرو صدقة درون تي للاب ات سنا بعلي صلاة السلام نشاعي هالكو تمر له هدي دي بتو بقول الله لك دراو سيد اسلام كو سوقا ورون تي ما يبقى له رأي ها نبع عليه صلى الله عليه وسلم ما يبقى رأي اتقوا النار النار كو أبصدا ولو بشق تمرتين تمر تونس يا بقى لك دك النار كو أبصدا هر نبع عليه صلى الله عليه وسلم جيك تمر ما هو القبضة يا أنت يا مس ما يكفى إذا يسدوا هاي تبر نامش كاس سيتون وفورا كفى إذا يسدوا هاي تو أول علاقة نوير هنتي لانكيب ما يهلو هاي تومي شانكيل بريس هلو هاي شانكيل سكورة هلو هاي سدهلا عاق أو سدهكيل سليدة كجران هروهاي وأنا سنضيف اسم أرجو هاي تان ياك قاعدة ذو هاي بوغلانة دبلانة ربشلانة وأنا رنتي إذا أنك فرح سنين ونون إذا أنك فرح سنة كورفيل دبيدين ميل رايز يعني جول فيل دبيدين جول سيد سنسن لاده جرتان كوبدا هاي يعني شبك أنك شبك جرتان كوكمة أو خيرة يجيك ميل لأنك تلاقي لي أو إلهي سو لتونا ياك ياك ريدين تكون baleesirum meelare yani qabaylada soomaalida yani jirhoon oo maalmiino hadamo yantaaru eylu in qabaylada sa kumid in dadkan qabaylkan eyli leeray in hadii aan afka qalaad sheega somali hunters leeray yani ugaarsadada soomaaliya somali hunters ma ka tirsanay tahay ugaarsiga iyo in traditional in oo meelada kobotolo ah ama heerin suubiyo ama masaf suubiyo ama tiif talow walaasanka tirsanayeen marka tiifki ma diyo talan ay gadaday lan taajir ee misge loo erin gaal qabo gadaday heerinka ay gadaday lan beertis boqol gaar ka baheen oo shukuladay marka heerinki hor ku dhamaaday gadaday dadkii bakaaro weyn la haye yagee ka banaanada oo baan sameeyaan sidan taleefannada telefishinada ku aragaasan en koboog iyo talo jireen kobo magare haada jiraan geek yani Hong Kong iyo China iyo meel raas aan meelaysay Taiwan wala qosheeni oo berbereg leh galeer ma dadka dhaqankii boo ku tahay madan heerin lan kuga daawma leh misgeedi baan jar wadanka in kobo lan kuga daawma leh haano meel raas aan meelo lan qosheeni ba daraaran in shabagan meel lan labahay duurka meel ku wayday noolo oo suuna lan ku nool oo kala xuquuq leh noolahaasay warka kor noolay kuntun kaasna badbaado sagaaradana badbaado la fadhay naftiye lankum hadii uu geeki yani mustakifi nagada oo biidi haysada sagaarama bahaw marka ay sagaar badbaadas badadas durjoogti
dadk oo daryeelo durjoogta iyo dhirta iyo durjoogta dadk daryeelo yaani adduunyada meel la siiyay meel la raasay bilada iyo abaalmarin fayl la siiyay anoona ma aragane neef nool la haqoobay oo daaga fadi badada fadi wadanka qurxiye fadi durjoog hay la haqoobay lan wadada noogadana gadaana ku goortaan oo banka kaalmayaan durjoogta intii la dhamaay oo no kaalmayaan marka hadii barnaamijkan geeka ee lanki hadii aan tumishan kili biris heli ee ay xiriirada heli ee tumishan shankil sokor heli geeka meel raas aan sagaaraman baa sagaar geeka badbaad naftay sidoo aan iideysaday inaan sagaar naftay geeka iideysaday markan sagaarada aan badbaad ee meel fadhay Soomaalida dhalinyaradan hakadeeytay Soomaalida qurbaha roogta aan qabiil hebel iyo raahibil aan garana dhalinyaradan ka deeytay dadkan aan daryeelan durjoogtan aan daryeelan walaalayaalkayna taaqtun geeganin diibeen masnasiyeen in ka mahadnagaan mahad Ilaahay wiin isku la yoon in ka mahadnagaan jeebki walaan ku baaqna may kuuna horta jeebka wana wuraar in Ilaahay in ku waala dadki walaan la siiyay may baa in Ilaahay in daawo yoon xaq geeg meel almeel ka dhiyaay geeg sooda dastuurna xaq iyo dibdeen walaaladayna dhalinyaradayna ayaartayna dibti meel ka talagal geega ka dheedi meega ka dheedi ana madakii la hadalaw dadkii ka soo bijiray abay dhaw koow ka soo bijiray haafada arabta koboy jaamuski mari ii qaraan ka lan ka tolaaya kuma tahay geegina banaanka fidee ida fidee kopto kopto ha koti kun shilling eh ya meel in fidee kopti kun kiba waaysana madan oo ko ban hooyo abarti meel ta geeg bilisi ay lata ani bi geewan ma halna howl maala geeg walaal hal adiba aantay dad aan ogumay intii roo inta kin surnaa iyo goobale tabab isgalooyna boyd babarti madun heer dumis weeliyaal intaas ay may wali faquuq inta bardorada ay weeli maayna aan oo walgabna barti may buu hafada fadi hadan ma aw una ma in baan dadka lugu tir badan oo la faquuqaw oo waan lugu tabaw iyo aan uuno in walaal in qobad aan baahna in dalayn doogan may buu onug i aawshay aadis buush ku jiraan gurkal min dambe illa siyaadiga tudiyo dadna ma iskor saarada dhabqayaal iskor saaray unin buush ila siyaad oo yaad ka jar unug aadis aawshay waa hal sadir inta shal jiifadaana inta kashal birmaan waa tabardori ninjeeti ma in baahna dadku walaaladaan wadamyaalka kama gon janibyaalka kala kama gon may fadaana gargaar aan baahna intii ilaahay raxmaan kareenka walneen qobadan yoon wala ilaahay wala nin dib yoon aan siyaan sadagane taagan in loolada qabna boosta qabna ogoonta qabna may qabna jiista qabna iyalka tacliin laan way walbal ka bardaan ba maleb may ka bardaan unug madanafta tiisba ololays dirganda wal barashan baa unug salaadiba u saaka adiba ko ugu guru badanyi suugu ay la faaysan usib suugu la faaysan faadaw ad dugsi kareeba kortay wa may idaba miinyaal ma do may kareebas hadii idaba miinyaal unug aze fadhel fadhi wala aan fadhi qabo isid fadhi ashar shi akhri isid fadhi ashar ka malaw ma do baahni ba irdu saw irda saw irda saw lan tuqsu daba ku mid ay sewal ka surumbe wa musurumaw taaleen aan taad geeyo inta la surumnu abogay abo shekobe ha tolay hadan ko botoway kale ka dimaday ay intole badun gooy ko boy ay intole riyo u ciba abay bedo ko ki gal iloodi gabi koy ani ba ay lijar horti ay lijafay ya li aray an hadi ay lijafay ki has ko tabay madun wa ba koy dadka ka dooy ba gal dadki kay ban koy magalada bas ku gali hadi ay lijafay tu wal oo ka dambay madun hada mayu una ma in baan sagaar ma leh wal ko nolaan amaaden mahayn baabura lal kooya minga baabura dad angadadi sagaarada baabura leengada baabura lakshayn sadahay ana shabu goole bahay hadana may buu aha baahdaasi ilaahay no biye in walaalin qobad ya an baahna dadki walaaladeen ahayn walaa diibeyna ilaahay sadaqo an ku waala geego geego ahayn ilaahay in kashafa salaam.